madaxweynaha Soomaaliya farmaajo waxaan faraynaa haddana suxufiyiinta reer Somaliland farmaajowna soo gaadh Somaliland suxufiyiintii meel kasta ee adduunka ka joogto dalkoodii hadday siraadan tago dalkiini qabto ma tagi karaan farmaajo waxaan faraynaa Muuse bixi farmaajo naga soo gaadh waanu yaabsanahay Somaliland ma tagi karno Somaliland suxufiyiintu ma iman karaan muqdisho ma tagi karno waanu yaabsanahay waxaan leenahay madaxweyne farmaajo dalka adiga ka madaxweynaha Somaliland adiga Muuse bixi adiga madaxweynaha war la soo gaadh waanu yaabsanahay farmaajo Muuse nafti bisku kaaya keenay dalkeygii ma tagi karno waanu yaabsanahay farmaajo in adeer Muuse bixi naga soo gaadh nabadbaadi waxaan leenahay dadku waa dad Soomaaliyeed waa dad walaalaah na soo gaadh farmaajo war Hargeysa ma tagi karno oo Burco ma tagi karno oo wana la xirayaa oo wana la dilayaa oo wana la gogoynaya godnaba baan la ku ridayaa farmaajo naga soo gaadh Muuse bixi maanta farmaajo waxaan leeyahay Somaliland waa dad Soomaaliya haddaadan adigu nooga badbaadin Muuse iyo Muuse handaraab annagu dalkayagii waanu yaabsanahay Muuse naga soo gaadh farmaajo Muuse naga soo gaadh farmaajo Muuse naga soo gaadh Burco kaalay Hargeysa kaalay Shiikh kaalay Berbera kaalay dalku waa dalkaagii farmaajo adiga ka madaxweyne kale ma jiro Soomaaliya waa isku mid hal madaxweyne leedahay farmaajo waa ma xidh ama dalkii nagee oo nabadbaadi muqdisho ma tagi karno Muuse bixi noo soo dhaaranaya Hargeysa ma tagi karno meel kasta oo aan tagno dalkii sinaara taga Muuse bixi noo dhaaranaya haddaan noo suxufiyiin reer Somaliland marka waxaan leenahay madaxweyne farmaajo naga soo badbaadi Muuse handaraab naga soo gaadh baaqaasaan diray madaxweyne annagu dad Soomaaliyeed baan nahay dad aad mas'uul ka tahay baan nahay farmaajo adaa naga mas'uula adaa noo madaxweynaha adaa dacaan ku dooranay adigu Muuse naga soo gaar farmaajo assalaamu calaykum farmaajo ka san faraya assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh